dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa heshiis dhanka cadaaladda ah waxa ay la saxiixatay hay'adda loo soo gaabiyo EAJ ee ah barnaamijka qayb qaata cadaaladda. Dowladda Soomaaliya waxa uu saxiixay barnaamijkan Baashi Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, halka hay'adda EAJ uu saxiixay Antonio Bistana. Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in barnaamijkan uu ka qayb qaadanayo horumarka cadaaladda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu maanta halkan ku kala saxiixanayno barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda, heshiis wada shaqeyneed oo saldhiggiisu yahay ujeeddooyinka aan sare ku xusay ee hagaajinta, kobcinta iyo kor u qaadidda adeegyada cadaaladeed ee garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xaqiijinaynaa sida ay nooga go'an tahay in aanu hagaajino adeegyada cadaaladeed ee dalka ilaa inta ay noqonayaan kuwo qof kastaaba uu heli karo, uu gaari karo, uu awoodi karo, hufan, wax ku oolna ah, waxtarna u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka u soo cadaala doonta garsoorka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan u mahad celiyo hay'adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta dibadda ee USAID oo iyadu ah deeq bixiyaha barnaamijkan iyo sida ay uga go'an tahay inay taageerto gacanna siiso garsoorka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid hufan, madax bannaan oo cagihiisa isku taaga, bulshada Soomaaliyeedna ay ka hesho adeegyada cadaaladeed ay u ooman tahay ay raadinayso. Saxiixa barnaamijkan ayaa looga gol leeyahay in lagu horumariyo garsoorka dalka, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii qof kasta uu u heli lahaa cadaalad. Cumar Yuusuf, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.